waxaa baaqday kulankii ay lahaayeen xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka soomaaliya kaasi oo looga hadlay rabay arrimo badan oo ay ka mid yihiin xiisadda itoobiya ee u dhexaysa soomaaliya iyo itoobiya kulankan ayaa waxaa la sheegay inuu hareeyay buuq siyaasadeed kadib markii mooshin laga keenay xildhibaanadii taageeray dowladda itoobiya islamarkaana la doonayay in xasaanada laga qaado sida ay wararkaa sheegayaan guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka soomaaliya sheekh aada madoobe ayaa diiday inuu qabto mooshinka laga keenay xildhibaanada taageeray dawlada etoobiya kuwaasi oo la doonayay in xasaanada laga qaado gudoomiye aada madoobe ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in haddii mooshinka la qabto ay badanayaan mooshinada islamarkaana loo baahan yahay in xal waale la gaaro xiisadda ka taagan arrimaha siyaasada soomaaliya madaxtooyada soomaaliya ayaa xoogga saaraysa sidii xasaanada loogu qaadi lahaa xildhibaanadii taageeray etoobiya wuxuuna buuqa taagan uu baaqday kulankii golaha shacabka ee baarlamaanka soomaaliya oo maanta hoosniin ay lahaayeen si kastaba e ha ahaatee xiisadaha etiobiya ee soomaaliya u dhexaysa ayaa waxay haatan ka taagan tahay xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka soomaaliya kuwaasi oo ku kala qaybsamay isla markaana xildhibaano ka tirsan dowladda federaalk soomaaliya ay si cad u taageereen dawladda etiobiya iyadoona bannaanbaxyo looga soo horjeedo dimaashaha dawladda masar ay markaasi ka dhaceen deegaano ka mid ah maamulka koonfur galbeed kuwaasi oo ay gadaal ka reexayaan saraakiisha etoobiya ee ku sugan deegaanadaasi iyo sidoo kale maamulka koonfur galbeed si kastaba ha ahaatee aate buuqa haatan taagan ayaa markaasi waxaa la sheegayaa in xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka soomaaliya uu saameyn xoogan ku yeelan doono maadaama madaxtooyada ay haatan gadaalka riixayso sidii xildhibaanada taageeray dowladda do etoobiya looga qaadi lahaa xasaanadda sidoo kale madaxtooyada ayaa markaasi waxaa la sheegayaa in dhanka kale ay u wareegi doonto ee xir ilaalinta ay soo saari doonaan warqad ay markaasi ku amrayaan in xildhibaanadaasi xasaanada laga qaado si oo maxkamadeywiilkaygiiow hee ii soo tiri cisbitaalada magaalada ku yaalla somaali suudaneys kow bes allaahu akbar war meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay aabbamatayaad rabtaa mise tabeelle tayyo allay leh haba u labayn somaali sudaneys somaali sudanes hosbital <simitation> s s h bremier wolen <simitation> baahitiraha bulshada ku bixi biilka ku dukaamayso ku iibso ama kaga iibso bremier wolen adeega adeega